حالي تولو دكتور كوين بانشوغيو مكرن سي دكتور كوين دي ام حكو يالا سوق سرع عريقا بو نغا اساقا ما فهمتي بيشين كي مربان سري فلان بدا سلم اورا حسابا اذكر حنا يوغ اي لي هينو غاد لا سو دحينو نلو كينو داوعا حالي ان يربا اسق بن سينا والله وحنا سري وراعي فلان بدا سنو راعي سبحان الله ماتا سرتي ugu weyneed ee huwanta ayaa khashfmatay waxa khashfatay in basaasin farabadan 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 ay soo dirsadeen oo dhulkeena sidaa ugu soo daayeen oo meel walba ku sugan yihiin rag iyo dumar bana leh maalintii dhaweyd waxaad ka warqabteen in saddex aan bahalkii aan yiraahdo basaas la qabtay labana la dilay midna waxa weeye gacanta ilaa haata lagu hayo haddana waxay bilaabeen in ay arinta wajiga kale u yeelaan oo dumarna ku soo daraan goob walba oo waxa weeyaan goobaha dowladda ah ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay ee ku yaala gobollada bariga inta ugu badan ay soo tumaan basaase fara badan hadda dhakhtarka weynaa ee ceyri gaabo waynu arkaysaan oo waa ka shaki buu leeyahay hawshu halkaasay marisay iyagoo uu aan gudayo oo doonayana in ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhabar ka jabiyaan ku ogeynayo uu aan gudaan waxay heegan hal iyo habeen baa ugu jira sidii ay noo jabin lahayn qodobka waan idiin hayaa halkan in yar waa arkaysaan ilaahay hawl xariis waxa weeyaan halkaan wad arkaysaa maan maleeyaa si wanaagsan waa labadii nin ee waxa weeyaan la dilay inkastoo muuqaalka inta ay ka badan aan sii deyn karin oo aanu YouTube ku ogolayn oo ay tahay qalad balse waa kuwa ragga ay doonayaan inay u aargudaan ee waxa weeyaan maanta ay rabaan waxaa soo basaasiiray soo daasaday intii inay dhegdhegeeyaan oo sirteeda u gudbiyaan in dhabarka laynaga jabiyo dhabarka qodobkaasiga naftirkiisana waa idugu haya waa tahay qodobka kale idugu haya saddexaad wuxuu yahay garaadadii weli walaalkii xabad qabtay beenaalihii ugu weynaa oo afka cabad furtay annaga waxa weynaga maqan yihiin waxa naga maqan weli waa ku raadinaynaa hadal iyo nabad laakiin samuuse wax ka maqan maanta aan ka hayno anuma garanayno demuuse dagaalabad ma naga maqan aynaba ka mid ah ba ka mid ah waa qayb ka mid ah sumaa gobolka soo ya muuse sinad is soomaaliland sinad is waa baabu kaga sii deegaamo badan ba naga maqan annaga waxa say ka maqan garan mayna walba qodob kaale waa idiga dabageyn doonaa balse marka koowaad soo dhawaada ku soo dhawaada muuqaal cusub ay tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay min fadlikum subscribe saar hayna la dhaafin sidoo kale bejkana inoo booqo oo laagi follow inoo soo saar muuqaalkan sidaad ku soo gaadhna share tee lagta waa qaan idin saarna oo dhinaceena share tee lagta waa xil qarana ku qabto fogeeya oo qarankeena iyo wax weeyaan ummadeena gaadhsiiya si looga warhelo basaasiyada faraha badan leh ay nimankii huwantaha dhulkeena kusoo daadiyeen ay rabaan in ay u gudbiyaan xogo aynu ku dhabar jabnay sirteena oo dhan waa tahay مقاطعة إذا كنت ساري على كل حال هاو بيغينا أما هم الكيسة هاو بيغينا حتى أنا دوين تاكي قصو قد بو كل كل بنا شيء إذا كان مويا يعني دعيت كلا بو انت هايرنا لغا مهلا أنا قصو قد نغضوك من هنا ما تقل بيس وقد أركرو لي بل أي ديقل لو إذا قصرت وين إما تكاك شفت إيا بساسين تودي وميرو بطاسن و وحويا يعني لغا وحالي لغا وحالي سي وحويا وليو الباحلي مربان سيري فلان بدا سلم أورا حسابة askar xun ayagu ay leeyihiin oo gaadh la soo dhaxayno nolo keeno dhaawaca xalay in yarba isaga waxaan sinaayo wallahi waxaan sidii u raaci falanbada sinu raaci laakiin xalay ma kan aaday in dhaqtar ka weyn askarta adduunkay keeneen iyagoo soo saddexitaa yani gaari baa la soo dhaxay oo dhaawacyo yar basiida ayay ahaayeen oo nolo keenay magacan dawladdu waxa mise maxaa askar yimi naadir simsimay meesha keligii baa wax naa kartiya ka joogay ma fahanta ardaydii kale ardayga way jareen ana meesha saan sim uga soo ogaadan baan u tagay waa tahay keligii baa harti meesha jooga ana meesha waxaan u tagay sidaa sir uga soo helo aan ugu soo gudbiyo huwanteenaya argagixisadeena askarta dhaawacantay waa askar sida sheegtaba shil soo galay oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah askarteeni militariga waxay damacday in ay flamboyinka u raaciso irbad sun ah oo gebigooba halkaa ku khaarijiso laakiin maxay ka baqday askar kaloo ciidda iyo amaadka ka badan ayaa dhakhtarka dhinac walba ka taagnaa oo ammaanka dhakhtarka iyo ciidamada ku jira dhaawacaba sugayay waxaa sidoo gacanta lagugu dhigi doonaa oo xabsiga lagu dhaadhicin doonaa taasa ka baajisay mooyaane haddii aanu arrinkaasi caynka ahaan lahayn weji kale lahaan lahay askartoo qudhaata dhaawaca la keeni lahaa mar hore ayay faleembada u raacin lahayd hee sun halkaa kuwada qurbixin lahaayeen laakiin ta ugu weyn ee meesha ay u joogto ay u tagtay waa sheegtay waxay tiri waxaan meesha u tagayna soo dhagdhageeyo wasiirahooga soo helo aan huwanteena u soo gudbiyo taasay basaasiintu haddabana maanta inuu dhex tumay yaa shalay waa kuwii ciidamadii dagaaladii hore aynu kuga adkaan jirnay ku dhaawacmi jiray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marka goobaha caafimaadka la geeyo ayay ku sugayna oo dadku markaa isku dhex jireen sida looma kala gurane ay
سومن چرند قار کود ای برین چرند یه تنه ای بحث چرند ماتر تی اون بکور هم چوگا تکلا ای اوگوین ای مهم تو دو تاینا وحی تهای قار که جمهوری سومن ل شعب کا سومن لاول خاله وحی وری قف کمی اح غیر لاس عناد و یه نگون احنال لما تعب کرست و تا شعب سومن ل ای کمی دینی و تا کف ای دی سنه یا ای بس اصلا فربدن نگوسل حدیستم و تا ل دونی استر تهنی ل کود بیو و تا ل دونی این وحی نبر کجچبی ل ها کجچبی ل ها این قار که نگود میل ها ای هو تو کانت کود یعنی هلان وحی هر یه هبن هیچ نگود چرند سیدی ای اون نقل های قار چه وی اون نقل های قار پولیست. arintaasi marka waa in sida ugu degdeg badan leh looga hawlgala laamaha amniga ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya booliska hadda ay ahaateen militariga hadda ay ahaataba baaritaan xoog leh xoog leh xoog leh la qaada oo meel walba joogan lagu galaa loo soo ururiyaa gacanta lagu soo bandhiga naadir simsimay meesha keligiiba wax naa kartiya ka joogay ma fahantay ardaydii kale ardayga way jareen ana meesha saan si uga soo ogaadin baan u tagay sabax garatay maaha marka waadarka meelka laygu qoray هدیان وحقوق درسی ولی تی مال آرن ما نکتنه شرکت کدام بیسا؟ آماده کدی سر دختر کلاهی حرم ما میشه بچهل کبلیگین مایو دیل اندول کودی بانچوگای. آه دیل اندول کودی بانچوگایو قفل کردنیو و هیپس لکردنیان آهی سر دختر که کلاهی حیا لی حرم مایو حبس لیگوری دی مایو و حیال اکر بچی اسکر تاسیم مانتا این ای خایم داسی سومای سو بلسه سر تیری آرن بنگی مادیم. ورودش بول بویشان نه ول بویشان حتاقار حاویان لوگو آم به صدر سدم بسازین تو درکسی تاجیهین نه ول بساز اوتی سنیهین سومای دانگرام آره تن محمد لصی دعوکرو ولصی ایگا کرو حدی ما تحقتن آن هیل لحی وح بدن آیا اینو بوس مر لحی حدی ما تان حقتن هیل لحی تد بدن اینو مود نت تا عدو ولعکسن و خایمینو اینو گله حشری آیا سریه اینو کت بین لحی وح ولو یلن لحی این لینو سر دیر دمر ول با أي هو أودو جيلان هاي بس الحمد لله ما تصرتوا الصوب حضرتك صرت جوينيد يو حوي دجال كي خاص إيش شنو شور نما أي نقول ترين وينو هلا أود كلام ملا تايد كلام لا ياب ملا طلع لما يعرض صوت بس عشان تدو كده بيجي ترتين وأنا قريب دجال ككمي دوا تاتكوين كدجال كقريبها أمي يمسن إن على بس عشان درستين عدو واجا يو حوي رجع تكسر جدار سلاي إنسان أي كذا صور هلا وحطوا نقول سو كتبيان سأد أتشبي سد adigaaga wali mana siiro fudud oo easy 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 ah oo aanu kubo dhibtoon ba qarankeen ma taba qaran hadda bana qasaasin ee dhaxdiisa mar mar raystaan way xogtiisa ku biyaan waa qaran sirtoonkiisu adag yahay waa qaran booliskiisu adag yahay waa qaran militarigiisu adag yahay intubana ay u tababaran yihiin sidii uga hortagi lahayn cadawga jamhuuriyadda Soomaaliya si dhaqsaha loogu kaco halaga gaarsiiyo muuqaalkan cid allaaliga cid waxa weeye arrintan khusayso ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya halkaas uu haysa si uu u gaarsiiyo si kol aan xitaa mowlada qaataan udguryahooda ugu tagtaana daawad siisaan si uu loo gaarsiiyo walaalaha si uu iyadoo haddaba hadalkayga si wadalka may harine sir kaloo badan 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 oo inuu baahneyno muhiim ahayd bay ka shaftay sawax garatay maaha marka waadarka meelka laygu qoray hadii aan wax ugu darasay walaatay maal oran ma inaag tan shirkada ka dambaysa oo maanta ka soo dhaqtar kale iga xirmay ama meesha bacheel kabilay geen maayo deela dhulkoodi baan joogay marka waxay noqotay deenan si daacad ugu shaqeeyo san sirtana ka soo qaado san sirta uga soo qaado marka hadii aan wax khalada sameeyo waa lay tabiya halayba de kuwa fahmeeno beeshinku iyo dad xanuusanaya ima garan cidana laakin dadkii la shaqeeyay dowey igaranayeen oo de yani wallahi midaba xalaysa ay daba socday meeshan galaba waa galay meeshan galaba ma fahanti ana wallahi de wallahi way igu soo dhacday mar baan siri falanbada sulma u raacisaaba hataa shacabkayga aad iyo aad baan u mahadnaa bar dhaqtar ha ahaado amba waxa weeyaan tagsiilaha ahaado amba waxa weeyaan wuxuu doonaa ahaade waa sirto qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si iska wax u qabsaa ugu shaqeeyaa mid baa daba socda way tiro xalay toolo dhisaa iyo daba wareegay daba uu fahmay waxay waddo iyo hawsha meesha u joogto iyo waxaas dhan buu fahmay calaayi kulli xaal iyadu laakiin sawa cadaysay waxa meesha u joogto waxa kaloo inoo cadaysay in basaasiin kaloo farabadani ay jiraan oo goobaha dowladda welibana ku sugan amba cusbitaalada ha ahaato amba wasaaradaha ha ahaato amba xarumaha kale ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland leeyahay ha ahaatee in ay ku sugan yihiin qaar kaloo farabadan oo iyaguna u jooga in ay xogteena gudbiyaan oo u gudbiyaan kuwani arki ka xiso calaayi kulli xaal war arrintaasi waxay u baahan tahay hadda in wax laga qabto hadday wax ka qabasho leedahay hadday dhowdahay hadday madaxyadu jaleedahay hadda la kala miiri karaa
هدي لكن استدعى الوسي دعوة ولا روا الشعب إسكداي واسدن واسدن بريت روحه إيمان دونتها وح إيم إنه يسكو قبصنه وينسكو دلنه وينسكو عنا إيمان دونتها مركا حتى خلاك حاول كلام أيان لي حتى خلاك حاول كلام لكن كلام كان الله وياش هيا يبدا وكيك يبان مقا كنام مقا سلنام مقا هني لو سعلي وكيك يبان دونينا وصو سومالي لانو قبا با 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 اوضح على جيت اوضح أول بول لوجو يعني لو كي كمان نقال نجا مكان عين نبى نجا مكان أوكو نجا مكان تدك سوماليا ده خلنا يعني هاي أنا جو كرتركم صعنة تقال لكم صعنة هدي لكن سير نلا صو كرتريستو نلا صو الرأي نبى ده يدور ونفسح هنا قبل ما ينو هلك أود كارسي سبع يتعلق هو يو اللي أوجي هاي تدك سوماليا ده خلنا شيء يعني قنيمة صو صعته وهاك قادنا كاليا وبا بعرف كلا فرت والأوي ما حاسو كيني هذا لد الملية اسمه بقى بني يعني ربع نجا حيستان أنا غير منهم ولا فلم نما هليا ولا سكيب فلم نما هليا ولا أغلي الآن هليا ولا كران لا وهليا بحكم جيب يوسف ده أفكر ما هليا هكيم نقان ونرك يروح نرجع سبيك هذا هلا نه هرجع سو قفتي باش هالكار أي سو قفتي أفكر سيو فتريسي على وش اسمه ويك هالهلي نجيب ودور دور نك هذا برا عينك أو هليا يعني ما جسك نجيب جيس بلا كنا شلين محور بفور حرام حرنمو وحكا وعانو ادوين جيران ما جيران اول مغبيس كو جيرتين اول مغبيس كو جيرنا ابسولوتلي مغبيس و كل كولاش و كل مليا كا كاغي من كارا ميد ميدو بو كاغي من كارا ميد كل لوقاده كل دينو كاغي من كارا ماركا ابسولوتلي مغبيس كو جيرين ديمو صدق مغبيس وانو كو جير مغبيس وانو كو جير كوكو خيدد ولا هاو كاغي ايماني مد كستو كاغي ايماني وانا لكو مست عين كان اي تو 32 و غبا هذا صوابي ولا قيدي واش راهي ميفوغي ulahaa ku dhay xaradii waan lagu mistaay si naga ma yeelinay laga soo gaaray Soomaaliye ulahaa maantana oo hin iyo xusku daraya inuu faatamo iyo inuu been sheego iyo wuxuu saas ugu dhax qababaxsinaya ha ka saado wana laga sugeeyaa in uu rag wax iska ilaahdo ku leeyahay waan soo fasaxayna wada yar meel awood gaarsan oo ugu yahay qalas qaawan iyo qalas qasqas in ay yihiino meel la ayna gaarin awoodiga Itaal ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu babacdhigaana aanay lahayn وأمد الميديا بنت لولا تاجر ميديا صار بنت لولا تاجر هو بعد حسن على كل حال قطب كاسنا هالكايد قطب كاس التحالة الميديا يا وقطب قطب آدي آدي قصة البدن ما عنده بقى كي تلاعب ديارة كل عقل والله لا يروح يا حال طبع يعد الله لي عدي الله ها طبع لما كي ميديا صور في التقال استدي أو بحال ديارة أو درون أحوان إلى وين قرقة جمهورية الصومالي لا كسر دي أيا ديارة دن إذن مقتل وسر دي وحال يروح على درون waa diyaaradahan cinna wadin isla markaana aan duuliyaha lahayn xogta ku duugan waxay tilmaamaysaa in diyaaradan ay soo rideen ciidamada SCC khaatumo xogtu waxay tilmaamaysaa baaritaan lagu sameeyay diyaaradan in la ogaaday in laga leeyahay waddanka Taiwan Taiwan iyo Soomaaliland dabcan waa saaxiibo dhow oo dhanka militaryga iska caawiya waxa la aaminsan yahay marka diyaaradan inay ahayd mid basaasaysay saldhigyada ay joogan ciidamada SCC khaatumo meelaha muhiimka ah ay ku sugan yihiin bartilmaameedyada hubka iyo waxyaabo ayna niman ashin prisoorida kale diyaaradda ka taro ya hawsha choogo soo ku duuleysay waxaan ugu awaa niman ashin prisoorida kale oo nulac shishi karin bay la taageen diyaarad Soomaaliland ay leedahay xodroob ah oo Taiwan ay siisay ayay soo rideen xogtay ka helay gudaha ku jiray كوالو نقالا ميناه ابيبا يكارا انك حين اقول ميا ديارة حوك باري كاريا الحوك تيدك صوص هاري كاريا وحا قديه كوچرا يا وراغا سيكم مرحسا حالكا اي كم مرحسا او امد بنتود ايا وحا ويا دولي نمدود ايا نهاب نمدود الهي نغشرتر الهي هاي نغشرتر
ميري هنسا وبسنت يا رب الزور دان قلس ياشنا قلس قص قص قلس قاول أنا يا وحوجا دورنا فانا كتوري تيوا بقى كذا على طول خي صوريت هادني ماشي يدور غريس يا حبتي يا سوسي بعدي حبتي هنا قري النور ليرا يدو تلح كل كذا مرة ساك الجري ده وصار عادي بعدي باش تتلح بتعلى ذلك نوكي تولك نور رحمن الله تبع نوك تاسي وين كدي جنا نحاس أبوك عشان نمر كنا تولي نور بارو بعد غيره نور قص قص كو قصين شيل قص قص كبروا لو كتوري أو قص قص كيو حيو كده عطيو ديار دوا صوت عم إنجليز سوسي فكاسة كمرسة ور عاي كل حلو حلو تلا يا هاي أنت عزلا كيف تلا عطو إن وقان كشير كري أو لايك كري وقان يدك يسأني إسكارسيا بس أصلاً توه كاسة قرقة جمهور السومال المال والبابا الله هاي سووا فبيان شير كري يا وحاس وقال الله يسأنا أنت بس كاستا حتى أنت وحلو سو كوكو مقال كده حن آدي اللي ما حد لين توصل المقال كده وتنتو كل بتوع المقال كده مقال كده جدا لا وتلا إنه واحد يجي تجسد أسيو نبعدينه.